بسم الله الرحمن الرحيم. مقعي هو أحمد محمد علمي وسولو هذا عشر كي سغالات كورس كي فاينانشيال أكاونتين وان شابتر كي سيشنات أوها أكاونتين فور مرجندايزين أبوريشنز إن وحينو ودني أكسرسايز كي كومبريهنسيف كا إن exercise ka dad xusuustaan 10 kii 8aad iyo kii 7aad iyo kii 6aad 13 ee hore iyo 10 kan 9aad way xiriiraan dhamaantood waxaynu ku barat screenaynay in merchandising transactions ka haday tahay sales transaction haday tahay purchase transactions waxaynu soo qaadanay waxa su'aalaha transactions ka soo transactions ki shirkada ay khuseeyay purchase iyo sale of merchandise and waxaan ku arkaynaa marka terms ka credit terms ka waxaan ku aragnaa kale shipping terms ki ama FOB destination ama FOB shipping point and transactions ka la xidhiidha marka purchase ka iyo sale iyo terms ka aan isticmaalayno een waxaanu gelinay journalka aynu gelinay transactions ka marna waxaanu ku gelinay habka perpetual ka marna waxaanu ku gelinay habka periodic ka labada hab waxaanu waa labada hab ee inventory systems ka ay shirkadu isticmaalaan perpetual ka iyo periodic ku waxyaalaha ku kala duwan yihiin een waxa ugu weyn oo aan ka soo sharaxnay account merchandise inventory oo la update gareynayo every time haddii wax la soo iibsadeeyo haddii aan wax la soo iibsan habka periodiga waxaanu leeyahay and account merchandise lama isticmaalayo waxa la isticmaalayaa account la yiraahdo purchases oo la gelinayo wixii la soo iibsado and sidoo kale waxaanu leeyahay cost of goods sold account ayaa jiraya perpetual ka oo markasta wax la sii iibiyo account kale la cost of goods sold baa la update gareynaya halka periodic aan la update gareynayn cost of goods sold iyo merchandise inventory ga xeelada kale aan soo aragnay ee periodic uu leeyahay waxa kamid ah purchases ka purchase returns and allowances ka ee freight in ka and xeeladahaas ayu dheeraa marka waxaan sameeyney transactions ki journal ka aynu gelinay waynu soo post gareynay inago laba tii account loo kala duwan isticmaalay mid periodic iyo mid perpetual then marka soo post gareynay hadda halka post reference ka tick mark baan isticmaalay because account number is baan seen tii account loo dira marka halka post reference ka tick taas waxay ku sheegaysaa inaan post gareysay then marka aan ku post gareynay labadii journal ba oo journal ki perpetual ka iyo journal ki periodic ka ee kadib ci akoonadan intan blue ga waxa iska leh perpetual ka intan cagaarkan waxa iska leh periodic and then waxaan soo saarnay balances ki akoonadi kadib arinta markii aan dhameeyney ee noo di horo soo aragtay sida wax loo post gareeyo waxay noo soo baxay trial balances ka trial balances gani waa perpetual key this perpetual ayaa iska leh trial balance gaasina waxa weeye periodic trial balance ka perpetual ka waxa ku jira cash account receivable account kale la merchandise inventory balance gisiya oo account ka waa nigeen wala update gareynaya debit iyo credit balance debit iyo entry in ayu yeeshay balance buu kadib yeeshay halka account ka merchandise inventory ee periodic beginning balance igu ma ku jira wali beginning balance igi isagu laba update gareen dadu fiirsataan waka merchandise inventory for periodic system waxa isiga jira beginning balance igi halka perpetual ka beginning balance igina ku jiro sidoo kale ay ku jiraan waxay la soo iibsaday oo dhan sidoo kale wixii la iibiyayna way ka go'een marka isagu saasu balance ku yeeshay ka wadarkaysa there is no entry
marka periodic marka la isticmaalayo account merchandise inventory lama taabanayo. Wixii la soo iibsado account ka la yiraahdo purchases, account ka purchases ka ayaa la gelinaya. Wixii alaabo ee misal la celiyo waa purchase returns and allowances. Wixii misal haddii ay jiro purchase discount haddii uu jiro laftigiisa, waxa kale oo kamid a freight inkii purchase discount kii waa isna jira, waa ka credit balance buu leeyahy. Akownadaasa markaa u dheeraada isaga xagga periodiga, laakiin sales returns and allowances-ka iyo sales discount-ka labaduba way leeyihin, labaduba way leeyihin. Sales discount-na wuu leeyahy, sales returns and allowances wuu leeyahy, labada haba way leeyihin. Kaa waxaa jira freight out-ka labada dhinacba way leeyihin, laakiin waxaan freight inka oo transportation inka ah ayaa u gaara periodiga, halka freight inka wixii ah marka perpetual-ka la isticmaalayo wuxuu galaa isagu xagga ah, xaggaasu geliya waa qaybka ku jira. Marka wuxuu noqonaya part of the cost buu noqonaya. Calaa kulli xaal, casharadii hore in aada uga soo warannay journal entry-ga sida loo sameynayo, kan waxaynu eegaynaa trial balances-kii baynu idhi labada hab. Waa kan ka marka akownadaasu kaasu leeyahay isaga ilaa freight out baa ku jira, ayaa ugu dambeeya baan leeyahay. Waxaa ku jira account la yidhaah cost of goods sold oo debit balance leh, waxaa ku jira sales returns and allowances iyo sales discount oo debit balance leh, waa contra revenue account baa leeyahay. Revenue-gu credit balance buu leeyahy, kuwana waxay leeyihin debit balance, marka revenue-ga yareeya kuwaas. Account-ka cost of goods sold halkan kuma jiro, marka under periodic-ga there is no cost of goods sold ma kuma jirayo, laakiin waxaa jiray account la yidhaah purchases, account la yidhaah purchase returns and allowances, account la purchase discount, kuwan marka credit balance bay leeyihin labada purchases, because waa contra purchase account iyagu opposite waxay ku yihiin account-ka. And freight in waa account gaara isaga oo xaggan aan ku jirin perpetual-ka kuma jiro. Freight in-ku waa account gaara oo ku jira periodic marka la isticmaalayo. Freight out-ka labada dhinac bay ku jiraan. Waxa kale waa iskaga mid cash-ka, account receivable-ka, account-ka merchandise inventory beginning balance baa ku jira uun, halka account-ka merchandise inventory for perpetual-ka uu update gareysan yahay. Abnormal capital isma bedeleyso, revenue sales revenue isma bedelayo labada dhinacba, waad aragtaa capital-ki isma bedelin labada dhinacba. Accounts payable waa zero labadaba, because wax lacag oo shirkadda lagu leeyahay ma jiro. Marka markaan trial balance-ka sameyno, bal waxaan eegnaa income statement-ki labadii habba income statement-ka marka la diyaarinayo. Habkan dhinacan soo xiga waa perpetual-ki, income statement-kiisa eeg, wuxuu ka kooban yahay revenue-gii oo section-kiisa koowaada waa sales revenue, waxaa ka go'ay less sales returns and allowances iyo sales discount, labadaas loo isu geeyey 150 bay isku noqdeen, waxaa ka go'ay sales revenue-gaagii. Intaa marka waxaa la yidhaahdaa net sales, net sales baa la yidhaahdaa, waa this minus this oo laga jaray. Kadib waxaa ka go'an net sales-ka waxa weeye cost of goods sold. Cost of goods sold 17,790 waxaynu kasoo qaadnay, waaynu ka keenay halka cost of goods sold, waayo trial balance-igeenaas, trial balance-igeena ayay ku jirtaa cost of goods sold. Marka cost of goods sold marka halkaa keento, waxaa soo baxa waxaa la yidhaahdaa gross profit, gross profit ama gross margin baa la yidhaahdaa, waa wixii dheeraa qiimihii la siiyey alaabta marka laga jaro koskii ay kugu joogtay intaa dheeraadka ee saartay, waxaa la gross profit. Intaas waa inta loogu talagalay in kharashaadka expense-ka operating expenses-ka inay daboolaan faa'iidana soo saaraan, waayo taas marka waxa iyadu intaasi ka kooban tahay. Markay tahay partial income statement for perpetual inventory system, halkan laylama siin hoose expense-yadii oo operating expenses-kii, selling expenses-kii, administrative expenses-kii maynaan helin, waayo transactions-ku waxay transactions-ku kooban only sales iyo purchase of merchandise. Marka aan u nimaadno habka periodic-ga trial balance-kiisi, income statement-kiisi, waxa weeye sales revenue waad arkaysaan labada dhinacba isku mid, sales returns and allowances sales discount waa iskaga mid, net sales-ka waa iskaga mid. Intaas wax mushkilada male, labada dhinac waa the same, laakiin xaggan hoose ayaa waxa ku weeye marka aynu isticmaalno periodic-ga, habka periodic marka la isticmaalayo
host bal fiirso course of goal soul section ba jiraya wuxuu ka koobnaanayaa begin inventory oo bilowgiya alaabti ku taali purchases oo wixii aad soo iibsatay bisha gudaheeda ama periodka waxa ka go'ay purchase returns and losses iyo purchase discount ayaa ka go'ay purchaseski waxa soo baxay waxa weey net purchases net purchase kaas markuu yimaado oo ah kan oo kan laga jiray haddana waxa u geysmay freight in oo $100 dibadda inta waxa loo bixiyay marka la isugu geeyo net purchase ka iyo freight in marka la isugu geeyo waxa soo baxa cost of goods purchase alaabadii la soo iibsaday costkeedii ma freight charge keedii haddii insurance jira xataa uu ku darsamaya then begin inventory iyo cost of goods purchase marka la isugu geeyo waxa la isku ilaadaa goods available for sale goods available for sale bal iskulaad hore inuu soo aragnay begin inventory plus purchases waxa isku noqdaan cost of goods available for sale cost of goods available for sale marka inuu haysano oo badeecadii oo dhan waxa loo baahan yahay marka in habkan in waa in la helaa the cost of goods sold key and inventory labadaba ma haysano oo systemkan kuma jirto een oo marka periodic isticmaalayno accountadii in aan isticmaalinay kuma jirin cost of goods sold account sidoo kale account la end inventory la mujri marka habka marka isticmaalayso cost of goods sold kan lama helayo begin inventory end inventory lama helayo illa physical count la sameeyo physical count illa alaabada la tiriyo macnaha waxa habka mushkiladiisu waxa way you cannot calculate the end inventory iyo cost of goods sold kan midna ma helaysid from the accounts hadii aad raftay xisaabaadkii illa ma at physical physical count la sameeyo oo alaabada la tiriyo alaabada marka la tiriyo ayuu baa la helayaa marka cost of goods sold ka marka in maadaama aan imika problem ki marka ku shaqeynaynay aan la nasiin cost of goods end inventory ga la masiin in waxaan ka soo qaaday end inventory gaasi in account ka merchandise inventory account ki merchandise inventory wakan habka perpetual ka merchandise inventory wa ending inventory this is the ending inventory under perpetual inventory system marka account kaas ayaan ka soo qaaday ending inventory gisa madan problem kan aan ino sheegin ending inventory ga marka ending inventory ga oo halka aan ka soo qaaday merchandise inventory under perpetual waxay noqotay marka markan kala gooyo intaas soo baxday cost of goods sold cost of goods sold iyo cost of goods sold way isleegi marka taa fiirsato cost of goods sold iyo cost of goods sold way isleegi gross profit margin intaas soo baxday gross profit margin intaas soo baxday marka ay labadii haba inagoo isticmaalay in fact oo hadana laba dariiq iyo account kala duwan isticmaalay hadana markan ka soo qaato ending inventory under perpetual marka soo qaato cost of goods sold isku mid bay noqdeen marka ay xaq xisaab ahaan waa isku mid laakiin maxay ku kala duwayeen farqi waxa weeye income statement ma diyaari kartid under period inventory system ilama aad sameyso physical inventory physical inventory ila alaabta tiriso maana sinaba looma ogaan karo alaabta taala under periodica lama ogaan karo lama alaabta la tiriyo sidaas leegna cost of goods sold lama soo saari karo in under periodic ilama alaabta la tiriyo waa alaabta marka la tiriyo oo ah in la inta sa taala waxaan oranaynaa inta taala marka laga jaro cost of goods available for sale wixii maqal oo dhan waxa la yiraahdaa cost of goods sold end inventory ga marka laga jaro cost of goods available for sale ka wixii ka maqan oo dhan hadii xataa la xado iyo hadii burburto iyo hadii wax kastaaba ku dhacaan waxa la oranayaa waa end inventory marka labada hab waa kuwa iyadoo marka in labada hab information ay bixinayaan isku mid yahay haddana waxa weeye imika in way adag tahay habka periodica ah inaad financial statement ki iyo income statement ki diyaariso ila alaabta la tiriyo meesha marka alaabta tirinteeduna waa hawl aad u badan waxa weeye shirkadaha hadii la yahay dukaanka ama meherada ama bakhaarka een weyn waxa weeye marka waa la tirinayaa every month kharash badan iyo hawl badan bay keenaysaa marka inefficient bay noqonaysaa dhinaca kale habkan perpetualka marka la isticmaalayo habkaasi waxay ku suuragelisaa oo kaliya un marka computerized accounting la isticmaalayo ama marka shirkadu alaabta ay iibinaysaa tahay alaab yar oo kooban in buu suuragelayaa waayo every transaction kasta oo dhaca hadii lagu dhaado saleskiisiina qor koskiisiina qor waa adagtay si aad koska usoo calculate garanaysa alaabada aad iibisay koskeeda waa it's difficult marka habka periodic wuxuu ku fudud yahay isagu uma baahna koski inaad calculate garayso
waxay alaabtu waa iska gelinaysa seeriska seeriska aad record garanaysa ama cash series ama credit series hadba ku yahay aakhirka marka ay muddadii dhamaato ee period-ka xisaabirka la sameeyo waa la tirinayaa alaabti marka insha Allah ta'ala saasad ula socon doonta ashirkan halkaas ku soo gabagabeynaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.